أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان بملك شو جنود الدعالة إذا كجوكتان ومركلة إيه برنامج شيء دنيا تكلم سعتين أيرو تي في وبرنامج كيني أنا وما عدنا يقول دروين كتاريخ غيت وأن ما أنتوا دول تاجنا هي خيب تيس ديدات برنامج كان أنت بدن وحنا كهذا لا أرما لقي الدوفي كواز وسقوط جرا سويال كيا سياسة دا أنت بع قيبهن أن برنامج كان أنت بدن كسوق هذا نينا وحد كده هتين أيرو تي في barnaamijka maanta guldarooyinka taariikheed qaybta 8aad waxay noogu martiyaa mudane Saalax Haaji Culu Irdag oo aan nin dhalinyaro ah oo aqoonyahan oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda umada Soomaaliyeed waxaan barnaamijka idin qaadaa dhigi doonaa aniga oo Sofia Brone mudane Saalax soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa wax ka weydiiyo su'aashayda koowaad in barnaamijka daafur kooga dhigayo barnaamijkeena inta badanna wuxuu ku taxaluqi doonaa gobolka Hiiraan iyo nawaaxiga iyo taariikhaha ku soo aroro su'aashayda koowaad waxa weeyaan waxaan nooga sheeg taariikhda urashada degmada Baladweyne ku soo dhawow waa ku dhawahay wariye Abrone adigii iyo dhamaan daawadayaasha Aero TV gudahantin waa idin salaamayaa su'aasha hadaan kula galo urashadii degmada Baladweyne degmada Baladweyne sida aan wada ogsoonahay waxay ku taalaa gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliyeed magaalada Baladweyne magaceedii hore wuxuu ahaa Baladweyne magacii hore ee magaalada Baladweyne loo garan ogyahay wuxuu ahaa Baladweyne iyadoo magacaasi ku kasbatay dagaaladii cusnaa ee soo martay magaaladaasi ugu dambeyn markii dambe magaca waxaa ka bedelay ugaasuurada 14 una bixiyay magaalada Baladweyne haddii markaa sooyaalkii taariikheed ee magaalada aan gudagalo magaalada waxaa joogi jirtay baal nooc ka mid ah masaska oo aad u weyn oo siilo la dhigi jiray waxay ku jirtay meesha loo yaqaan Lamagalay ayay ku hoyan jirtay oo buulkeedu ahaa subaxdiina waxay u daaqsantay jirtay qaybta qoraxsinka magaalada gacanka meel la yiraahday sidoo kale dolyari iyo indhacad marmar qaarkoodna waxay u daafsantay jirtay meesha la yiraahdo dhagax jibis iyo xaafad meel dhuurta la oran jiray waagaas markii dambe oo dadkii ay u kaabi waayeen amase ay xakameyn waayeen baalkaasi ayaa waxaa dhacday in dadkii makanaha ahaa ee magaalada Soore ee magaalada Wahaab miyeedada ay go'aansadeen inay iska soo xulaan ay baafiyaan ay baayaan yaa dili kara baalkan halista ku ah deegaanka iyo noloshiisa markaas ayaa waxaa jiray nin la dhigi jiray Gacalwaay oo dad badan ay garan og yihiin oo qabaa'il hadda ah ayaa dilay sanadkii wuxuu ahaa 1815 I think waxaa filaa inay tahay 206 sano intii jirtay magaaladaasi marka markuu dilay ayay sidaas magaalada lagu soo galay oo la islaaxiyay dadkii hareeraha degnaa ku soo galeen halkii barwaaqo marka Lamagalay ay lahaayeen jirmeesha Lamagalay markii waxay ahayd goob dumuc ah oo hadduu xalaqa joogo waxaa jirta barwaaqo badan oo tirsan laakiin dadkii isan awoodin inay u galaan kadib markii Gacalwaay dilay isagina wiilaadiisii waxaa loo gartay inay yihiin dad markastaba lagu xushmeeyo marka la isugu imaado fagaarayaasha oo lagu sharfo ee beesha makane ee siiso sharaf siyaada ah markaas ayaa meeshii Lamagalay la dhigi jiray sidaasna deegaankii ku noqday xaafad ugu horeysay laga aasaasay meel markii dambe buulaxaab loo bixiyay sidaasay taariikhda magaalada Baladweyne way yahay haddii aan isla su'aasha wax ka weydiiyo maxaad caddayn oo nagu sheegi kartaa beesha makane inay ahaayeen beesha ugu horeysay ee magaalada Baladweyne degtaa caddaynta aan hayo waxay tahay beesha makane waa beesha keliya ee degan labada daan ee webiga marka laga hadlayo degmada Baladweyne sidoo kale ilbaxnimada amase magaalinta ama civilizationku waxay ka bilaabataa hareeraha webiyada iyo sidoo kale dhinacyada badaha marka iyaga ayaa ahaa dadkii ugu horeeyay tulooyinkoodii deegaankoodii ilaa iyo saan 120 kilometer
saana ilaahay magaalada buulo burtay jiraan oo dhanka diinka wiiga marka markastaba waxa cadeynaya in maxay ahayto iyagoo degan meelii oo barwaaqada ayagoo degan in magaaladii labadeeda daan taas waa cadeynta aan hayo iyo qoraalo badan oo gumaystii markii dambe uu sameeyey way yahay waynu kasii gudbi doonaa dabcan wixii kale oo cadeyma ah kulley waan isaga iman doonaa su-aalana way ka iman doonaan dabcan waxaan rajaynaya inaad diyaar u tahay inaad su-aalahana ka jawaabi doonto waynu kasii gudbaynaa waxaan u gudbayaa su-aasha ah wax inooga sheeg taariikhda tuulada ugu faac weyn gobolka ee loo yaqaano hiiraan wadatana magaca gobolka hiiraan kusoo dhawo mar kale tuulada hiiraan markaan ka hadlayo horta tuuladii gobolka tuuladaa horeysay halkaa magaalada aan ku sheegay in 206 sano ee jirsatay tuuladu waxay jirtaa 900 sano tuuladu waxay ku taallaa 900 sano waa aasaaskii meesha dadka kasoo bilowdeen dadka makanaha tuuladu waxay ku taallaa oo ay u jirtaa magaalada beledweyne 12 kilomitr dhanka waqooyi bari waa deegaan ama waa tuulo baaxad leh ay ku nool yihiin dad aad u fara badan ka kooban ay hoos degaan tuulooyin badan sidoo kale waa deegaan waa tuulo garanaysaa mar waliba ama xilliga abaaraha ee soomaalida sheegto iyo xilliga aarankaba ah deegaan cagaaran waxaa hoos tago deegaan beereedyo midka ugu yar uu gaaraya ilaa iyo 1000 hektar ay ka mid yihiin dhayaado oo magaca ka garan karto farjano oo magaca waa farjane sidoo kale jawaay beeraha jawaay oo dhabaha marka loo socdo dhanka iyo tabakal ama defu ku taalo sidoo kale cilaanle marka tuulada sideeda waa tuulo barwaaqaa waa tuuladii magaca gobolka ka yimid waxaa kaloo jiro oo cagaarkaas ayaan daba socdaa iyo barwaaqadaase waxaa jira waxa la yiraahdo hiiraansi hiiraansi maadaama dadkaas makanaha tuulada degnaa berigaas haddana degan ay ahaayeen dad barwaaqo soorana ayaa waxa marka beeraha ay gurtaan ama dalaga sida galeyda haruur waxaas ay soo gurtaan masagada waxaa la dhihi jiray oo beerka laga guro ayaa waxaa la dhihi jiray soo hiiraamiya oo hiiraansi ku sameeya hiiraansina micnaheedu waxay tahay wax haddii ay ku hereen beerta kasoo gooyo oo isla magacii hiiraan daba socdo sidaas ayay ahayd okay marka ma waxaad leedahay yani gobolka hiiraan magac ahaan halka laga soo dhambalay ama uu ka yimid waa tuuladaasi hiiraan oo 900 sano jirta masaasaa hadalkaagu sidaas waaye gobolka markii oo fifmeyd waxaa la dhihi jiray aalta shabeela laakiin magaca hiiraan wuxuu ka keenay oo ay ka imaatay tuulada hiiraan oo barwaaqa sooranka faca weyn ahna tuulada ugu fac weyn deegaanada gobolka hiiraan oo waayahay waan kasii gudbi doonaa waxaa bilaabatay sida aan wax ognahay waxa loo yaqaana deegaameyn ama in magaalayn la sameeyo marka waxa nooga sheeg qaabkii magaalaynta ama deegaameynta magaalada beledweyne iyo beerihii ugu horreeyey ee magaalada laga yaglelo markaan ka hadlo deegaameynta magaalada beledweyne deegaameyntu waxay bilaabatay taariikhda aan kuu sheegay oo 206 sano maanta laga joogo markii xalaqii ama maskii weynaa uu dilo gacalwaay ayaa magaalada waxaa beero laga yaryeelay beerahaas ay ka mid ahaayeen doolyaryay sidoo kale indhacad sidoo kale baley gacanka meel la dhaho oo dhanka faraxsinka magaalada ku yaallo iyo beero la dhihi jiray shaniile marka beeraha meesha ay ka bilowdeen beero aad u waaweynay ahaayeen markii deegaameynta ee imaatay beerahaasi ay bilowdeen si dadka dalaga uga faa'idaystaan dadkii ka faa'idaysan jiran waxay ahaayeen makanaha oo ilaa iyo iminka leh beerahaas waayahay marka aad kusoo dhawaatid beelaha makane taariikhiyan reeraha kusoo xigay ee deegaanka la wadaagayay ay walaalaha ahaayeen de beeraha iyo dalka iyo deegaankaba wadaagayeen yaad inooga carabaabi kartaa adigoo mahadsan markii makanuhu deegaameeyey deegaanka beelihii ama dadyoogii kale ee soo gaaray deegaanka waxaa ka mid ahaa qolyo muhaajiriin carab ah oo kasoo guuray
تقولوا برتق أو سو جار المجالات أو أي أنا قيب كده جا عفدي بقول حابلي أو أنا كعرباء كردد بدن أو كما حافظ بقول حابي واحد نقول عن سنة دد كاس من النهار اللي تيجي جري أو قضية الأقامات وها بيعملها سعر بيت أما دد كاس عربتها إيو من عبد الغني السيف لداي عبد الغني السيف أو عربت كل جري مركا dadkii labaad oo makanaha ku soo xigo deegaanka soo galay waxay ahaayeen jaaliyadii carbeed waxa dadkaasi ka mid ahaa nin la dhihi jiray Thaabit Maxamed Munasir wa Axmed Cali Al-Camari reer Damari iyo sidoo kale Cabdalla Saalim Cumid Al-Kharisi dadkaasaa soo galay dadka carabta ugu horreysa deegaanka soo galay ahaayeen oo makanaha ku soo xigay laakiin farqiga u dhexeeya waxa waa makanaha goor uu magaalada xasiliyad degay oo boqol iyo xoogo sano uu degan yahay carabtaas soo galay sanadkii 1900 way sidaan ognahay gobolka Hiiraan waxa degan beelo aad u tiro badan qiyaastina lagu yaas ilaa 18 beelood oo Soomaaliyeed marka beelaha carabta markii carabta markii laga yimaado buulo barda ka yimid beelaha kale ee Soomaaliyeed ee deegaanka maantana degan iyagu yaa ka mid ah kuwii markii ugu horeeyay soo dega meesha beelaha soo xakimna qoliyo la doho shabeelaha oo iyagana ka yimid dhanka galbeedka oo soo maray waayo Ethiopia daraf awara ka dhacday Ethiopia ka bacdi sidaas ay kusoo galeen galbeedka soo mareen xaafad la dhihi jiray afraad oo hadda afraad la dhaho laakiin berigaas waxaa la dhihi jiray Kilitabay ay soo degeen meeshaasaa ku xigtay ka bacdina dadkii wadanku u furmay waxaa dhacday Talyaaniga soo galay 1923kii magaalada weyn ay noqotay markaas oo xaafado badan leh markii hore xaafada Bulaxaab ay ku bilaabatay magaalada markii dambe xaafadaha magaalada waxay noqdeen maxay eeto 7 xaafad oo kala ah Buulaqeer, Xidigta, Irid Aamin, Buulaxaabi, Bunduween, Holwadaag iyo Dhuurta. Intaas markaa waa magaalada waa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Haa, markii dawladdi kacaanka dhalatay waxa ay 7 xaafado eed waa Buulaqeer, Xidigta, Irid Aamin, Buulaxaabi, Bunduween, Holwadaag iyo Dhuurta oo inta dadka makanaha ay u badnaayeen ka bacdi dawladdu waxay sameysay inay xaafadaha iyo magaalooyinka ay ka dhigto 4 xaafadood sida Soomaaliya badi magaalooyinka ay ka jirto ay ku soo koobtay Bunduween Xaabataako oo magacaas commonly magaalooyin badan oo Soomaaliya degta loo bixiyay xaafado ku yaalo xaafada Bunduween oo October u bixiyeen laakiin dadkii magaciya Bunduween ka xoog badiyay xaafadaas xaabataaka laga yiraahdo xaafada Holwadaag oo ayada dhanka bunda liliqta xaggaas dhanka wabiga ka jirto iyo xaafada Irid Aamin laakiin markii dambena noqotay Kooshi markuu daktar mari deegaankaas Beledweyne 70-aadkii uu ku dhintay oo xaafada magacaas Kooshi la loo wayahay waxaa jirta xaafad sida aad sheegtay runtii meel taariikhdu ay xusayso oo liyaada Irid Aamin. Irid Aamin maxay ku baxday yaasa bixiyay magacaasi? Magaca Irid Aamin horta muddo kadib deegaamiyadii degmada Beledweyne waxaa soo batay oo isa soo taray cadowgii makanaha. Waya. Taas oo keentay in dagaalo isdaba joog ah uu galo kuwaas oo galaaftay ciidan iyo geesiyaal badan. Marka beesha waxay dareentay inuu jiro culays oo dad badan oo dadkii makanaha geesiyadii ama haliyadii dad badan oo dadka wax ku ool u ahaa ay ku baxayaan marka waxay sameeyeen wax oo u eg albaab irid ayay waxay ka sameeyeen oo laba tiir oo sidii iridkii laga soo galay magaalada intaadii kale oo webiga iskaga soo dhawaanayay waa webiga iskaga soo dhawaanayna ooday ku soo xireen buur sidii ciidii ah markaas halkaas askar ay fadhiid si cadowga looga ilaaliyo magaalada inuu soo galo ama uu ugu soo fuudaado waya inay wax dhibaato u geystaan okay sida oo kale waxaa jira iyaduna waxyaabo fara badan oo dadku ku leeyahay isweydiinayaan ama u jeel qabaan qaybaheena dambe barnaamijka ee gobolkaan ku sunaa ayaan ku soo qaadan doonaa waan ka sii soconayaa su'aasha waxaan ku weydiinayaa wax inooga sheeg ugaaska beesha makane ugaas goora dacar waa kuma qof caynkee buu ahaa garmeel la ugaasnimaysa la boqray ku soo dhawow ilaahay raxmadii janaasiyo ugaas goor dacaar oo ahaa ugaaskii beesha makane
هكوري او وقاسيت بدن هكوري وكم ده وقاس فون دام حسين ان بدي باش وحل هاجرتي ميل ايه كوشرتو كوكولونتو اسكوغو تيمادو وحد اللي يرادو دور داره لكن برغور وحل دي جري بلستي ونين كستو او بلدويني جوغو وقران كرا مقعا سيدي دي لدي جري ان ماشي رادير كي علمه وصار ناجري اي وحك حكتا دنكا ان قوي وبيقى اينا سارن تهي هدي سيكال كوغو شهرين برغي مقالد اي بتاني مركا مركي او اوغاس كاس والقاوي حسين او بنتي ilmiisna ay yarayeen ayaa waxa aan imaatay ya ugaas bedela maadaama odayaashii ugaas nabadoonadii ay joogaan sidaas ayaa ayu golihii makane ee maamulka ee tashanayaan waxa hal mar shimbir ay ku soo degtay een oo shimbir badan ay ku soo degan ugaas goora dacar waye halkaas ayaa lagu baxray ugaas goora dacar maqday ugaaskii beesha makane ee bedelay ugaas qolgaab Hussein Okay, marka sidaas marka dhacday ugaaska talooyin badan iyo waxyaabo badan oo sameeyay jirtay iyo xitaa magaalada deegaamteeda xaafadeenteeda inuu qayb weyn ku lahaa oo asiga dhulki markuu go'reysay xirga oo laga sameeyay in xay eeto baalmada ma aragtay oo qoonaha geedka baarka la dhaho waxa jirta caw caw ayaa ku taala maslax baalmada la dhaho oo cawdaas inta la soo hay xirga laga sameeyay ay ugaasku ku amray dadka inay soo haan ka bacdin uu sameeyay wadooyin iyo xaafado iyo guriyo cusub micnaha aan housing uu sameeyay dadka in guriyo uu sameeyay sidaas ayaa ugaasku magaaladii oo markaas aasaasantay mudooyin ka hor ayuu sii magaaleeyay ka bacdin aan taladiisi ayaa halkaas ka socotay ilaa ugaasku taladiisi ay gaarto dhinac kasta oo wabiga dhankiisa ah ilaa xadka Ethiopia meesha la yiraahdo maxay ahayd aan afduub ila afduub ee gaarto mirdis ee gaarto aan way yahay sidaan u gaarto ila jibli ayay ku socon sidaan u gaarto taladii si ila deegaan ku dhaho jibli okay aan dawadaysta mid kale ayuu ina ku darsado ugaaska gurada carwaani ee qabrigiisa magaalada badan marka laga hadlayo laba qabri ayuu ku leeyahay waayo xili waxaa jirta culays dagaalo badan lagu jiray qoladii daraawiishta ayuu dhintay ka bacda laba qabri ayaa loo sameeyay si cadawga markaas ila dagaalamayaan daraawiishta aysan u garan meesha ugaas ku duugan yahay okay waanu iman doonaa dagaalka daraawiishta iyo arrimaha kale reer waliba waxa uu leeyahay ciidan u gooni ah ciidanka inkastoo aanu iman doono haddana waxaa jira abaanduulayaal iyo dad xirbeegti ah oo hogaamiya beelahaasi abandule nimcade dacar isagu qof caynkay buu ahaa isaguna kusoo dhawo mar kale abandule nimcade dacar wuxuu la dhashay isla ugaaskii la duubay ugaas goora dacar tabane wuxuu ahaa hoggaan xagga ciidanka ah oo ka talinayay deegaanadii makanaha ee degnaayeen beledweyne ilaa iyo meesha hadda aan ku sheegayo mardis sidaana ilaa jiqli wuxuu ilaalo ka ahaa deegaankaas oo dhan xaarisa jamhuurka meesha ka jira ayuu ilaalo uu taliye u ahaa sidoo kale abaanduulna uu ahaa dagaalo badan oo ka qayb galay taariikh badan oo dhigay ilaa dowladda Ethiopia xitaa ay ka qeylisay dagaal Ethiopia iyo Soomaa iyo beeshii makanaha dhex maray marka nin hambal oo ahaa aad u fiican oo ummadaasna u dadaalay ilaa ma aan dowladda Ethiopia ay tiraahdo waxaan u baahanahay madaxii goora dacar sidoo kale daraawiishta ay dhahaan waxaan u baahanahay goora dacar nimcado dacar madaxiisa in loo keeno wuxuu ahaa nin aad dagaalyahan u ah taariikhda gobolka Iran aad loogu yaqaano sidoo kale Koryaala Darasoomala ee taariikhdiisa wax badan ay ka qortay wayahay marka dabcan waynu kasii gudbaynaa daawadayaasha inagala socdo Aero TV toos ana ugu jira qaalada Facebook-ga barnaamijkeena Guuldarrooyinka Taariikheed qayb kaysa sideedaad maanta la marti uu noogu yahay mudane Saalax Haaji Culow irdag oo aan dhalinyaro oo jooga magaalada Muqdisho mudane waa kasii gudbi doonaa waayahay waxaa jira sidaad sheegtay ciidamo ay lahaayeen meelaha makane oo loo oran jiray hormadid waxay galeen sida taariikhdu ku oran tahay dagaalo badan waxaanu soo qaadanaynaa dagaalkii la baxay Berwyn ama Berwyn hadaan qaldo eray bixinta adaa iga sii doona dagaalkaas way la galeen daraawishta
daraawish iyo hormadiid maxaa isu keenay dagaalkaasina muxuu ahaa soo dhawow mar kale aada u mahadsan tahay dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal dhacay 1913kii waxay ahayd ciidankii oo daraawiishta ayaa wuxuu aad uga baqayay inaa talyaaniga qabsado gobolkii hiiraan ama magaalada beledweyn maadaama istraatiiji ay ahayd marka ciidan uu watay maxamuud maxamed cagadhiig ayaa wuxuu weerar usoo tabaabushaystay ilaa 4,000 oo askarna watay iyo fardo gaari 400 waxay isku dayeen inay qabsadaan degmada beledweyne halka ciidanka hormadiidna uu hogaaminaya nimcada dacar tabane kadib meel waxay degeen ciidankii daraawiishta ahayd oo la dhaho qoolad buurta qoolad oo magaalada beledweyne u jirta ilaa 8 kilomitar dhanka bare laamiga ayayna saaran tahay markaas ciidankii daraawiishta waa ay soo geli waayeen degmada beledweyne ha yeeshee waxay sameeyeen wax la dhaha barobaganda ciidan badanaa wadanaa sidaana nahay waa soo soconaa daraawiish waa laga baqaa marka magaalada waxaa jooga ciidankii hormadiid dadkii magaalada ku noolaa bulshada magaalada ku dhaqneed xilligaasi marnaba sas iyo cabsi kama muujin maadaama ay haystaan ciidan ku filan aan su-aal halkaa kaa weydiiyo marka ciidamada daraawiishta ee tiri cagadhig ninkaa layidhahdaa watay iyagu waxay ku fool lahaayeen ama ku socdeen dhinaca talyaaniga ujeedadoodana waxayd inay magaalada hiiraan ee beledweyne qabsadaan ma sidaasa hadalka ha ujeedkooda wuxuu ahaa inay magaalada beledweyne qabsadaan marka maadaama meeshaan dowladii ay ka jirto oo ciidan xoogana hormudida jooga waxay isku dayeen marka inay intay soo gaarin meesha ay u socdeen oo ah beledweyne inay cabsigeliyaan dadka deegaanka ama waxa la dhaho sulx heshiis ay kula soo xixdaan dadka deegaanka boqortooyadii makanaa halkaa degleed iyo ciidankeeda hormadiid waayahay dagaalkaasi marka wax ma nooga sheegi kartaa khasaarihii markaa meesha ka dhacay khasaare aad u culusaa dhacay dagaalku wuxuu socday dagaalku wuxuu dhacay 1913kii wuxuu socday 8 maalin dagaalka beren 8 maalin socday oo aad u kulul khasaaraha nafeed marka la qiyaaso daraawiishta aaday ugu jabtay inkastoo markii dambe ciidankii hormadiid odayadii dhaqanka ay ku amreen inay joojiyaan dagaalka si arrintas lagu xaliyo maadaama waxa ay soo socda talyaani yahay iyagana ay soomaaliyihiin inay iyaga dhexdooda isxaliyaan sidaas ayuu dagaalku ku baabaay inkastoo daraawiishta markii dambe cadaawad iyo sidoo kale sas ay ka qabtay hormadiid markii magaalada ay soo gashay ee khasaare badan oo nafle ee dadkaas u geysatay waxaa jirta marka orah ama murti kusoo aroorto ahayd khadiijo ninkii qoolad gel ku qashay ma qool fududa oo dadkii makanaha fariinta iskugu gudbiyeen inta dagaalka socday maadaama daraawiishi oo ka go'neyd inay soo gashay beledweyne hormadiidna ay ka go'neyd inay difaacdo sidaasay ahayd waayahay qaybaheena dambe ee barnaamijka ayaan insha allah wixii faahfaahin oo intaa dheeriya aan kusoo qaadan doonaa waana kasoo gudbinaa saan barnaamijkeena gunaantkiisi aan u gaadhno waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo sida muuqata waxaa jira goobo taariikhi ah oo runtii la sheegayo in magacda laga bedelo in laisku dayay bal goobaha wax nooga sheeg goobaha taariikhiga ah oo la doonayay ama dadkii magaalada xilliyadan dambe haddaba ka taliya isku dayay inay magacyada ka bedelaan waxaa ka mid ah irid aamin oo sidaan haddaad kusoo qisooday aan u sheegay ahayd goobtii laga kontrooli jiray magaalada oo ciidankii makanaana ay fadhi jireen goobta kale oo isku dayay in magac laga bedelo oo ilaahay imankana iskudagaas socdo ha yeeshee makanaha ay ka dhiidiyana waxaa la dhahaa qabxanka duqdagaal oo ku yaalo marka magaalada waddada hoose loo maro ayuu ku yaalaa qabxanka duqdagaala la dhihi jiray oday dagaal la dhahayo oo odayaashii hore ka tirsanaa degnaan jiray marka iyo waxaa kaloo jirto meesha laisku dayay in magac laga bedelo waxa waaye meesha la dhaho xaafadii laamiley weliba garaashkii xasan baac la dhihi jiray oo ciidankii oo daraawiishta markii kabacdi waxaa sameysmay ciidan kale oo ay ka mid ahayeen gooncad iyo gooncad ciidan la dhihi jiray gooncad gooncad marka yaa u talinaya yaana watay gooncad markii daraawiish meesha ka baxday ayay imaadeen waxaana u talin jiray in la dhihi jiray cashar kheeliye gumow iyo
kuwa kale oo la dhahaa jiri jiray cagal cagadeed oo ayagana halkaas jira. Marka waxaa jirta marka meel garaash weyn badan oo ku yaala xaafadda irid aamin soogeedkeeda meel ah oo markii dambe garaashka xasan bac loo bixiyay oo ciidankii mataanaha isku aruursan jiray odayaasha mataanaha fadhiisan jiray golo u ahayd. Marka isku dayga ugu weyn waxa waaye magaca meesha in laga bedelay, laakiin ilaa hadda dadkii taariikhda Baladweyne yaqaanay iyo dadka ku noolaan jira magaaladuba aysan weli magacooda ka duwan oo ay leeyihiin weli garaashka xasan bac. Okay, waa yahay gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku shaqaynaa iyo su-aalihii ugu dambeeyey. Mudane waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyey su-aashan soo socota oo ah waxbarashadii degmada Baladweyne ee gobolka Hiiraan 1960-kii waxaa jiray arday kaalinta koowaad ka galay waxbarashadaasi oo markii dambena mutaystay in scholarship ama waxbarasho dibadeed loogu diro dalka Ruushka, kadib markuu soo noqdayna iyo muddo kalena noqday general. Ninkaasi iyo taariikhdiisa wax nooga sheeg. Ninkaas markaa ka hadlo horta waxaa degmada Baladweyne ka jiray maxay ahtoy kii waxaa jirtay iskuulkii dugsiyada hoose dhexe arday ayaa dhamaystay. Marka waxaa magaalada ka jiray laba iskuul waagaas iskuul ku bixi jiray Tibo Talyaano amase luqada Talyaaniga ardada wax lagu siin jiray casharada, iyo iskuul kale oo isna carabi ku bixi jiray. Iskuulka Talyaani ku bixi jira wuxuu ku yaalay dugsi hoose dhexu ahay wuxuu ku yaalay guri ay degnaa jireen Soorooyinka. Markii hore ayaa loo bedelay iskuulkaas waxaa loo bixiyay Jamal Jan. Maantase markii dambe haddana dugsigii hoose dhexe sare Hulwadaag loo bixiyay, haddaase waxaa la dhahay Al Aqsa. Marka boonta u socda ayaa ardaygaasi ardaygu wuxuu dhigi jiray iskuulka Allaahe ama masaarada ay maamuli jirto luqada carabiga ku bixi jiray. Ardayga waxaa la dhihi jiray Cabdi Axmed Guuleed Kabilay ama Cabdi Axmed Guuleed. Iskuulkii dugsi 1960-kii ayuu wuxuu galay kaalin. Intii ka horeysana wuu geli jiray. Marka sistemkii cusbaa dowladnimada Soomaaliya ayaa wuxuu ku abaalmarisay in dugsigii dhexe maadaama uu ku dhameeyey isaga oo ardayga ugu horeeya markastana qaadan jiray inay u qaadaan dalka Raashiya. Halkaas ayuu dugsigii sare ku dhameeyey. Kabacdina kuliyadda ciidamada Furun soo galay. Sidoo kale Modena oo Italy ku taalo soo maray, dalkii Masar kuliyad ku taalo soo maray, Soomaaliya ku soo laabtay. Waxaa loo dhiibay qaybtii 26-aad iyo qaybtii 21-aad. Ugu dambeyntiina sanadii 2001-kii wuxuu noqday taliye ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dowladda Cabdiqaasim. 2013-kiina wuxuu ku dhintay magaalada Muqdisho. Ninkaas jarnaalku ahay oo aad u dadaal badan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana aad u yaqaaneen, marna wuxuu heysan jiray qaybtii taangiyada. Ninkaas ahaa nin makano ah marka Cabdi Axmed Guuleed. Okay, waa yahay gabagabadii iyo su-aasha ugu dambeysay Mudane Salax. Wax inooga sheeg ciyaarta la yiraahdo Bullada oo ciyaar caan ku ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan Baladweyne iyo nawaaxigeeda. Bulladana in badan oo Soomaaliyeed ay inta badan markaad suugaanta eegto heeso badanna laga dhexan karayo. Ku soo dhawoow bal Bullada iyo qaabka loo ciyaaro iyo asalkeeda iyo waxa ay tahay, iyo jiib majiib iyo jamba majiib keliya ma waxay leedahay daf iyo durbaano iyo wax la tumo. Soo dhawoow ciyaarta Bullada waa ciyaar fac weyn oo ka tirsan ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed. Ciyaarta Bullada waa ciyaar ay dhaqan u leedahay beesha Makane, laga dheelo degmada Baladweyne iyo deegaanada ku xeeran 9 kilomitir dhan walba ka jira. Ciyaartaasi waa ciyaar waagii hore ay isticmaali jireen dhanka communicationka, micnaha xiriirinta xagga ciidamada hormudiid iyo dadkaba ay isticmaali jireen. Sidaa xasuusto waxaa jirtay mar Ethiopia ay soo weerartay hormudiid inuu dagaal culus dhacay oo dadkii hormudiid ka tirsanaa ee dheen ma fiirsan fiito waraar fudud ayuu kusoo galay. Marka ciyaar waxay ahayd dhanna laga isticmaalo halkaa kusoo celi, maxuu yiri ma fiirsan fiito waraar fudud ayuu kusoo galay. Fiito waraar marka waa maxay? Fiito waraar wuxuu ahay sarkaal Ethiopian ah oo Amhaar ah ayaa meel Baladweyne ka jirta dhanka galbeed 23 kilomitir oo la yiraahdo Wagada ayuu dagaal kusoo qaaday. Dagaalkaas islaay markuu dhacay ayuu fitwaraar ku jabay dagaalka.
marka buladii lagu gudbiyey ma fiirsan fiitawaraan fudeed ayuu kusoo galay. Marka ciyaarta buladu waxaa la dheelaa xilliyada barwaaqada, aroosyada, ciidaha iyo soo dhoweynta madaxda. Bulada waa ciyaar kilikili loo dheeli karo, koox koox waa loo dheelaa, isku dhaf rag iyo dumar waa loo dheelaa, inkastoo laba saf ay kala galaan oosan aysan isku midmin. Ciyaartu waa ciyaar leh jaan, jiib iyo shanqar, qalab iyo af iyo edan loo adeegsado. Macnaha jaan iyo jiin iyo jiib iyo waxay leeyihiin shanqar loo isticmaalo af iyo edan iyo qalabba. Tusaale ahaan, waxaa bulada ku bilaabi jirtay badi bisinkay ku bilaabi jireen. Tusaale ahaan, bilaasamow bisanaa lagu bilaabayo wax saas camal dhihi jireen, oo tiyaatarka Soomaaliya xitaa laga qaadi jiray bilaasamow bisanaa lagu bilaabayo. Marka bulada saasay ahayd ciyaartii oo Soomaaliya Berlin ee ku qaaday hidii dhaqanka ahayd. Sidoo kale jeenaha markay tageen ay kusoo qaadeen, Nigeria markay tageen ay ku qaadeen 70-aadkii. Wayahay wax ma ka xusi karaysaa suugaanleyda Soomaaliyeed ama abwaanada heesaha ku laray buladaasi? Heesaha horta waxaa jirta heeso hees uu qaado heestan hadda hadraabiyo kale uu leeyahay webiga butaaco beeraha waraabsho dhulka baadka jiifo dhirta ubax buuxsho canabkoo bislaado laga tuuro baalko buladii ciyaaraha lagu waabarisay baladweyne maan tegin. Macnaha markuu hadraabi ka hadlayo ma aha 1973-71 uu sameeyey heestaasi, laakiin markuu ka hadlayo ma aha xilligaas la joogo. Waa berisamaadku haddana uu sii abaaraya inuu mar baladweyne u imaado soo maray oo buladii ciyaarihii wixii la dheelayay uu arkay. Taas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hees uu qaadi jiray Cabdulla Nuruddin Axmed Qeysar ayaa wuxuu ka yimid Jigjiga, wuxuu soo maray baladweyne sanadihii 1980-yadii. Markaasuu markuu la yaabay ayuu asoo xamar joogo hees uu sameeyey, wuxuu ereyada uu ku daray soo asagii sheegay ruux dhimasho joogo kula looma dheelayo taanta looma celiye oo qaadi jiray beer dilaacsan. Sidoo kale waxaa jirta hees uu qaaday Axmed Jango oo buladii ka hadlayso, sidoo kale meel barwaaqo aheed oo la dhihi jiray banka qorxe oo hiiraan korkeeda ku qaaday tuulada hiiraan korkeeda ku qaaday hadlay jirtay uu dhahay dhulka oo barwaaqaha annagoo bulsho aho banka joogna qorxe. Marka meelaha beed waxaa jira eedeysi nafsi waa balaayo waa adigaan bulada ciyaaro ka boode had ma booye doontaa. Macnaha bulada mid kalaan kugu daraya, bulada waa ciyaar qof fiisikaale aan xooganeyn ma dheeli karo, sababto waxay u baahan tahay weliba ragga markay dheelayaan waxay u baahan tahay bootina, u baahan tahay waxyaaba badan u baahan tahay dad dhisan oo murqahooguna diyaarsan yihiin oo ayaa ciyaarad leedahay inta badan. Haa, fiisikaale qofka inuu dhisan yahay loo baahan yahay, sababtoo ah waa ciyaar sidaan hore kugu sheegay jaan iyo wadatay iyo jiib iyo oo aad u culus. Aad iyo aad, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta, guldarooyinka taariikheed qaybtiisa 8-aad. Martina uu noogu ahaa Mudane Saalax, Xaaji Culow Cirdag, oo nin dhalinyaro ah oo runtii taariikhda inta badan wax ka qoray ama wax ka soo akhriyey, kuna nool magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mudane Saalax, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsantahay. Adigaa mudan.